halkaad warkaasina kala socotaan daawadayaal. Waa istuudiyaha TV ga Somali Cable uu ku leeyahay magaalada London. Markana warbixintii ugu dambeysay ee warka. Sanad walba marka gabagabada uu marayo xajka, dowladda Sacuudigu waxa ay soo bandhigtaa mucjisada sanadkaas ee xajka. Haddaba sanadkan mucjisada waxaa loo aqoonsaday 8 dhalinyaro ah oo u dhashay waddanka Britain oo magaalada London baaskiil ka qaatay si ay xajka u tagaan. Laba bilood ayay u sii socdeen dhalinyaradan inay gaaraan magaalada barakeysan ee Madiina Al-Munawwara, iyagoo sii maray dhowr dal oo ka tirsan qaaradda Yurub, sidoo kalena tegay waddanka Masar, kadibna u soo gudbay waddanka boqortooyada Sacuudi Arabiya. Dhalinyaradan Britishka ah ayaa la sheegay inay asal ahaan ka soo jeedaan 7 markaasi u dhalatay waddanka Pakistan oo haysta dhalashada waddanka Britain, iyo muwaadin ka soo jeeda isna waddanka Sri Lanka oo isna haysta dhalashada waddanka Britain. Muddo 3 sano ah ayay qorsheynayeen in ay safar dhulka ah uga soo ambabaxaan magaalada London oo ay ku nool yihiin, iyagoo markaa doonayay inay sameeyaan mucjisadii ugu weyneyd adduunka. Qofkii ugu horreeyey ee markaasi isagoo isticmaalaya baaskiil ka baxa magaalada London oo ku soo xajiya xajkiisana si nabadgelya ku gutaa. Haddaba warbixintan intii aanay soo bixin ayaa dadka ku dhaqan magaalada Madiina Al-Munawwara ee waddanka boqortooyada Sacuudi Arabiya oo lagu tiriyo inay yihiin dadka ugu soo dhaweynta wanaagsan dunida, isla markaana haysta ducadii Nebi Maxamed nabadgelye iyo naxariisi korkiisa ahaatee, ayaa markii ay maqleen muwaadiniintan Britishka ee ka soo safray magaalada London iyagoo wata baaskiil inay markaa ku soo dhaweeyeen nashiidadii markii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu galayay magaalada barakeysan ee Madiina Munawwara, ay markaa dadkii halkaa deganaa ku soo dhaweeyeen. Maamulka Madiina Al-Munawwara, culimada masaajidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee magaalada Madiina ayaa u gudbiyey dowladda Sacuudiga in sanadkan ay tahay mucjisadii ugu weyneyd muwaadiniin British ah oo baaskiil kaga soo baxay magaalada London in ay soo gaareen boqortooyada Sacuudi Arabiya. daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen Somali Cable studiyiisa magaalada London, anigoo Cabdiqaadir Nadaaraan aan idinla socodsiinayay. Waa naga intaa inta aan mar kale kulmayno. Sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.